gabadhii Soomaaliyeed haddana Mareykanka ahay ee Kongareeska ku jirtay Ilhan Umar qondada haweenka hal ilaaliye miyay tiri war Ilhan waa nama tashaaday xuquuqda haweenku u dooday waxa dhahay markii geel loo heeso goroyo waa u heesi jirteen Ilhan iyo xildhibaano kale xalay xabsiga loo taxaabay arriyada xildhibaanadu xasaanaday leeyihiin ahay la dhahay jiray goormay gabartaan xasaanada ka qaadeen waa tan leeska xiraahi war Abdulla Shabeed iyo mayirna xildhibaano badan ay leeyihiin bilaash aan hanaag u hayta madayo hayla yaab jirkiisa lahaay jariid kama qoslaa la yiriye war dastuurka Soomaaliya waxa qoran xildhibaanka lama dacwey karo lama baari karo lama xiri karo lama hor istaagi karo lama salaami karo lama wici karo lama shahaadi karo lama fiiri karo lugumana qosli karo haddaan baarlamaanku ogolaan war haddaan lagu xignaa hay telefoon u sitaan hay telefoonada u sitaan yaa TikTok ay ka galaane warnimada oo dastuurka ma xildhibaanada qortay aa qortaa inta go'teenay go'saarteen be anaga dhay anana gadisday dheegi jari war qodobadaas markaan arkay waxa ii soo baxday xildhibaanku 4 sano xilka hayo dambiga uu galo markuu xilka dhameystay luguma dacweyn karo xataa inay ku hoos qarsoon tahay xildhibaana walaalada fal qortay fal way infaatu kuma hooskiinka goran la yiray war waxba laydin ma sheegi karee dad maranaa tiine Ilhan Umar iyo xildhibaanada kale waxay u doodayeen la yiri in dumarku ilmaha iska soo ridi karaan aga warnimayo waxaan idin weydiiyey Ilhan haday ayadu uur noqoto maxay sameyn waliba Ilhan waxay tiri ilaa aan ku dhinto maydkayga laamiga la dhigo inaagu caruurta iska soo ridaan waa u doodaya wardamta ugu jirtay waxay doonaysay waxay diideyso ma la ogyahay war Mareykanku waxay dhahan markay Ilhan ka hadlayaan Muslim Women Congress member taasay oo la jeedaan inay Ilhan tahay gabadh muslima marka maxay tahay waxay u doodaysay diinta muslimka soo inay ka soo horjeedamay oo wabsaasan dhagan diya wambar wambar leeyinayona warnimada dad adduunka jooga iskhilaafo dirina waa la arki jiray laakiin waxaan la yaabanahay Ilhan Umar iyo ilmaha uurka ku jiraan wali adduunka iman waxa ay ku diriireen iyo meeshii ku xiloobeen war xilibaan aan asaasida la tamal taabada korobal gaaray sandow haytada riyada kala maanay waxaan maqli jiray midama dhagama la hadduu malag dhawaaqe gabadha ku fogaanina